Assalamu alaikum. Wie läuft für ihn? Noch mal 5 Minuten und 50 Sekunden. 15. 5 هلا محمد دقيف استيليا. أنا السلام عليكم وحوصوك قلي وحوايا أنا ويكند أسي سعدو قبل علميها ووضام ولا لي على أنا أفريكا أفر ودنا على قشي بي بي سي دا وسينا أنت إي بي بي سي دا حالتو على قشي كينا إيه بليز ولا لي هاقا صومالي دعاوي عالدون سيدو عاوين جيرو عملو ويستاقا وحاكو عسنا ورياش صوماليات Anigu ah Jamaad Jamaad Jeesto waxaan cusinayaa shakhsi kasta oo Soomaali ah oo igu jiro qadka rabo inuu walaalihiisa Soomaaliyeed caawiyo waxaan ka codsanayaa aniga ahaan biyo markuu jidka ka gadanayo Maxamed Aamusoya FHS biyo haduu jidka ka gadanayo inuu biyo raqiis ah gato sida kan oo kale waa 50 cent waa konton centi konton shilin كرر كنا إن شاء الله بني الكريم وحمنا جه لابا يعني ولا قير عيا دلك ونبدو بيا وحنلي أبنا هاي أكله إن دل يرد الصوماليات قف شخص يمرك اللي جود جايو ديار ويهن عايت مان أيد قال مان اللايف سو قلان وحنلي أبنا هاي وحواي إن أبارة بلادي شخص كستو آمسي محايدك آمسي محايدك عدو إسكوتين ويا عدو إسكوتين هدو ما أنت قبيل بلادنا كل يوم أسوى ذا عرر رئيسي سماها ilaay ka cabsada rasuulka iska cabsada aday waxaan soo saaray uldoon ee dawladda Soomaaliland soo deesan of course dawladda Soomaaliland ee dad waxa kulli waa dawlad goboleed Soomaaliland ama wadan haato ama dawlad goboleed haato I don't care laakiin uldoon inuu kasoo jeedo aan ogahay uldoon wuxuu ahaa shakhsi qaali ah oo shakhsi Soomaaliyeed ah ma sha Allah tabarakallah wuxuu lacag ka aruurin jiray hooyooyinka dhalinyarada intii soo gasho social media uga Facebook soo gasho marka wili codsigeyga waan wataa konton senti abitaan ku soo gado koolaan gadan kare jidka maraayay maan ka dagtay 50 aan ku soo gatay lacagta aruuri maraayac leh ka dhiganin waxa la quraan sha aruurta bulcay jiida hal shilin ama hal dollar wiil Soomaaliyeed ee baahi jirta wadamada abaaraha ku dhacay na waa Soomaaliya Nigeria en wadamo badan adiga South Sudan muxuu aha en waaye yimina waa lagu soo daray arin waan soo fiirsaday waan soo dhageystay walaalahayga Soomaaliyeed aas caawino is garab istaagno lacagta shal uldoon idinka qaadi jiray idinka iska qaada oo is garab istaaga aniga dhagoola iimaleysiin laakiin aniga wax walba ogahay hooyaan ahay ma awoodo intiga awood fudud oo bixi karto dadku wax u qaban karta u qabtay lacagta maskiimeenta iyo dadka dhalinyarada iyo dadka qurbaha anaga amal laga aruurinaayna fadlan ilaahay ka cabsada sadaqa jaariya amal u dhiibaneena oo ilaahay nagu ogyahay lacagtaas yaa la mar habaabin nin walba naftiisu ka cariiri gelinaya nin walba naftiisa maandeeq hooyay fiistiliya igara lahaada maxamed yare imaandeeq yara ila socdaan waxaan u soconay een dabaqa soo socon gabar walaashay oo muddo aanan arkin gabadhii gula jirto ay Jamaad Jeesto jacayl filinkaasi gula jirta gabadhaas walaashay waay aadan sunaqaana aniga iyo shan toos raas naqaana salaado waxa ku soo socona een marka waqtigii uu nagu soo dhacay fadlan walaalahayga Soomaaliyeed aan is garab istaagno ilaahay ka cabsano walaalaanahay ma fahantin hagadanin hadafkeena waxa waay hagadanin Coca-Cola oo 2 shilin 3 shilin ah ilaa yahuuday kabaysaaye walaalkaaga Soomaaliyeed oo islaamka ah sida uldoon u caawi hadafkayga waa kaas 10 fiidiyo waa u soo duubi karaa Cabdiweli uldoon ee wuxuu sameen jiray uldoon waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliland inay sii deyso waa wiil Soomaaliyeed waa shakhs qaali ah waa shakhs islaam ah abaar kasta oo Soomaaliyeedna ka guban jiray waa maasantihiin fiidiyo aan share lagu qabto ilaahay aan ka cabsano
laba shilin aa Coca-Cola ku gadi lahayd soo gada cabitaan raqiis ah oo konton sinti ah intaas codsiga ah wa maasantii assalaamu calaykum